May oo maanta ku beega guud ahaan ba shacabka Soomaaliland waxay u dareereen doorashooyinka isku siidkan ee ah golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Soomaaliland halkii aan ku suganahay magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal waxa saaka si rasmi ah shacabka ku dhaqanay ay u dareereen sida uu soo gudan lahaayeen markaasina uu soo codeyn lahaayeen doorashooyinka isku siidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka iyagoo markaasina u codeynayay shakhsiyaadka ma musharaxinta ay wataan halkan oo ah hanuuninta dhexe ee magaalada Borama waxa si rasmi ah uga codeeyay madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Haaji Injineer Abdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seeli waxana goobtaasi markii uu soo gaaray madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland socdaalkiisa si ku weelinayay wasiirada wasaaradaha horumarinta caafimaadka ganacsiga iyo beeraha iyo sidoo kale barasaabka gobolka Awdal madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Xaji Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seeli ayaa si rasmi ah goobtan uu intee magaalada Borama maanta uga codeeyay isagoo markaasina shacabka safafka ku jira ugu baaqayay inay nabad ku codeeyaan isla markaasina haddii qofka waayeelka ay weyn ay u fududeeyaan safka kadib markuu madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland uu si rasmi ah u codeeyay halkani oo xarunta dhexe ee hanuuninta horteeda waxay warbaahinta ugu horeyntii kala hadlay duqa degmada Borama Saleeban Xasan Xadi iyo barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Cali Tiibaro waxaynu sheegeen waxaynu u taaganahay inaynu si nabadgelyo ugu fuutoyno qof waliba qofku jecel yahay waxaynu gabagabeyna hawshii 9ka bilood oo commission ku soo waday oo maanta farteena yar ku xiran gacanteena yar halka ay ku ridayna ku xiran si nabadgelyo loo codeeyo isu dulqaata wasiirada wasaaradaha horumarinta caafimaadka professor Umar Cali Cabdullaahi Bade wasiirka beeraha Axmed Muumin Saad iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska Soomaaliland Maxamuud Xasan Saad Saajid oo igna dhankooda halkaas ka hadlay ayaa waxay faahfaahiyeen maanta waxay noo bilaabantay aad bixintii doorashooyinka baarlamaanka iyo deegaanka ee isku sidkana oo ka bilaabnay magaalada Borama saaka halkaan wada joognaa waa magaalada Borama bartageeg waa hanuuninti anigu waxaan kaarka ka qaatay markii hore hanuuninta manka saaka ku codeeyay ilaa imkana xagga nabadgelyada gobolka anagoo madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo golihii wasiirada baa joognaa si nabadgelyo oo habsamay ay doorashooyinka ilaa imka u socdaan wax khaaquul ah iyo wax dhibaato ma jiro waxaanan ugu baaqaynaa shacabka reer Soomaaliland gaar ahaan gobolka Awdal ee aan hadda ku sugannahay inuu nin kastaba codeeyo oo uu codeeyo xildhibaanka goob baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka waxa ugu muhiim ah in dhalinyarada isgaarsiiya doorashada nabadgelyadeeda ilaaliya doorashadani waa muhiim dhinac kastay muhiim ka tahay waxaa loo baahan yahay haddaba in dhalinyartu ay moogtahay amniga ilaaliso guud ahaanna amniga la ilaaliyo waa laynala joogaa dad ajnabi ay nala joogaa waxaa intaasoo kuloo kilomitir soo mareenay waxa weeye sidaan u dhaqmayna inaan la eego wax kale uma ay soo marin haddaba inagu haddaan isii jiidanno waxa weeyaan inooma qurux badno waxaa sharaf noo aqalan ahaan inaynu ku guuleysanay inaynu hawshii soo socotay muddaba maanta aynu ka dhabayno waxay astaan u tahay biseelkeenna siyaasadeed biseelka dimuqraadiyadda adduunka waxa uu sheegaysaa inaynu nahay qaran taabo galay oo u dhaqaaqay dimuqraadiyad iyo maamul wanaag iyo xukunka lagu wareejiyo si nabadgelyo ah iyo doorasho ah bulshada waxaan ugu baaqaynaa in maanta loo dhabar adeego oo loo sabro oo loo adkaysto sababtoo codkaagu wuxuu wax u tarayaa dalkaaga iyo gobolkaaga iyo degmadaada iyo murashaxaaga oo hanki aad lahayda siyaasadeed iyo aragtidaada siyaasadeedba ay ka suuragelayso ugu dambeyntii waxaa halkaasi kaalay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Haaji Injineer Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seeli wuxuuna faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay hannaanka ay doorashooyinku maanta uga bilaabmeen guud ahaanba gobolka Awdal iyo Soomaaliland waxaan maanta indha ku faraxsanahay dhammaanteen ummadda Soomaaliland ina maanta tahay maalin aad u qiimo weyn maalin ay guuleysanayaan dhammaan shacabka reer Soomaaliland maalin ay magacooga iyo sharaftooda karaamadooda ay caalamka meel kasta ay kor u kacayso waxaan leenahay nabadda ay ku bilaabantay doorashadaasi in ummadda reer Soomaaliland shacabka meel kasta uu joogo inuu nabadda ilaaliyo inuu maartay maanta oo maalin keliya culayska jira iyo maartay cadceedda la joogo loo adkaysto isagoo qofku ciddii uu rabayna dooranaya uu xor u yahay isla markaana ilaalinayo
anshaxay doorashada. Komishaneer Maxamuud Saciid Dalmar oo ka mid ah xubnaha ugu sareeya Komishanka Doorashooyinka Qaranka Soomaaliland oo isagu soo kormeeray hannaanka u socota doorashooyinka goobaha ku yaala gudaha magaalada Borama ayaa isagana ka warbixiyey sida ay maanta magaalada Borama uga bilaabatay iyo guudaha gobolka Awdal doorashooyinka isku sidkan. Waxaa saaka dalka Soomaaliland si habsami ah uga bilowday doorashooyinkii golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ee muddada la sugayey. Waxaan ku suganahay gobolka Awdal magaalada madaxdiisa Borama oo hawshaasi si habsami ah uga socoto. Dhammaan gobolka Awdal wuxuu ka kooban yahay 363 goobood, dhammaantood waa furan yihiin, dhammaantood si habsami ah u shaqaynayaan. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahadcelinayaa shaqaalaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka, Ciidanka Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, Ciidanka Booliska, Ciidanka Asluubta, Ciidanka Badda ee Mariniska oo run ahaantii aad uga howlgalay xil badan iska saaray amniga iyo ilaalinta goobaha intaba. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay habsami u socodka doorashadii ilaa maalintii aanu bilownay hawshaas iyada 9 bilood ka hor ilaa maanta oo gebagabadii ah. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu guul inoogu dhameeyo. Goob waliba noo furan tahay, goob waliba noo shaqaynaysaa, wax waliba sidii loogu talagalay ay u socdaan. Maxamed Xasan Ismaacil Shabbara, warka telefishinka Saxan, magaalada Borama ee caasimadda gobolka Awdal.